subscribe si wixii soo dhaca aan mar walba idinku soo dirno aad nala daawataan. waxaan si sharaf iyo qiimo leh idinkaga codsanayaa barnaamijkan xiisaha leh in aad sii qaybisaan si asxaabta kale iminka Facebook ku jirta ay u arkaan. aad iyo aad u mahadsantihiin. waa in salaamaya mar kale. saad ku aragteen titleka hore oo aan ugu magac daray Sangub, ilaahay u naxariisto, marxuun maxamed cabdullaahi ciise Sangub oo ahaa abwaan, jilaa, mu'alif, halabuure. luqadda ingiriiska hadaan ku sheegana dadkaan aqoon luqadda soomaaliga inta badan playwright, songwriter, actor. wuxuu ahaa waxyaalaha la yiraahdo a symbol of Somalism, Soomaalinimada astaamahooda ayuu ahaa. rag aad u yar ayaa ku jira astaamaha noocaas ah oo hadda nool. wuxuu ahaa kolley raggii ugu dambeeyey. ragga hadda haray aad bay u yar yihiin. waxaan tusaale ahaan kaga soo qaadan karaa abwaan hadraawi inuu ka mid yahay symbolka waxyaalaha Soomaalidu ay ku faanaan. marka marxuunka ilaahay u naxariisto, wuxuu geeriyooday waqti dambe xalay buu ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Ethiopia ayuu ku geeriyooday. marka runtii markii ugu horeysay oo geeridiisa lasoo sheega ma ahan. runtii waxaa soo baxay dhaqan aad u foolxun oo social media la soo baxay. dhaqankaasoo maaragtay in qof nool ah oo caan ah oo la yaqaano oo la dilo. dil markaan ka wada xabad lagu dhufan maayo, si kale loo dili maayo. in Facebooka lagu dilo, qaabka loo dilayna uu yahay la yiraahdo ilaahay u naxariista hebel baa geeriyooday. qofkaas wuxuu doonayaa kaliya in uu helo comments and likes and share inuu helo, laakiin ma oga dhibaatada uu keenayo ka sokow ummadda Soomaaliyeed, qoyska qofkaas uu ka dhashay. marka waxyaalaha runtii aan logic ahayn wax lagu tilmaamana aan jirin. marka marar badan ayaan arkay maxamed cabdullaahi ciise ilaahay u naxariista marxuunka Sangub oo maaragtay la yiri wuu geeriyooday. marka maanta markii aan arkay xataa heer waxaan gaaray aan iska ilaaliyo, waayo hadda ka hor ayaa isagoo dhiman ayaa dad intay soo geleen waxaan isiri waa run aan soo geliyay baan ay noqotay. marka waxaan isiri bal arrintan ka gaabso ilaa iyo waqti. sidaa awgeed ayaa waxaan usoo galay dhowr arrimood. runtii dhimashadu waa xaq. marxuunka u dhintay ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsada ka waraabiyo. qoyskiisa wuxuu ka tegay 2 xaas ilaa iyo 25 caruur oo isugu jira. wuxuu dhalay waxay sii dhaleen, iyagana samir iyo iman Allah ka sii. iyaga kaliya kama dhiman, wuxuu ka dhintay Soomaali oo dhan ayaa ku dhintay ayuu ka dhintay. inta badan waxa la yiraahdaa 100kii sanaba qof Soomaali noocaas hal mar ayaa la helay ayaa la yiraahdaa. marka anaga ma naqaano sida dadka ay William Shakespeare 200 sano ka hor ayuu ka dhintay Ingiriiska. ilaa iyo maanta caruurtooda kuwa dugsiyada hoose, kuwa sare, meel walba waa la baraa. laakiin annaga waxaan gaarnay iyagii oo nool inaan dilna ayaan gaarnay. goormaad aragtay hadraawi aan arkay la soo qoray oo la yiri xalay buu wuxuu ku geeriyooday magaalo Burco u dhow ku geeriyooday la yiri. markii dambena aan soo beenaynay oo niri waxba kama jiraan. marka taas waxay noqonaysaa arrin cajiib ah ayay noqonaysaa. waxaa kaloo ka sii xanuun badan maanta qofka meydka ah ama asoo nool qoyskiisa ay joogaan, dad raadinaya YouTube click in loogu dhufto ama social media like loo saaro in ay ku tuntaan karaamadii qofka uu lahaa. horta qofka uu dhintay waqtigiisana waa dhamaaday, wixii aakhira u jiray isaga ayay ka horeysaa. laakiin waxaan aad ula yaabay dad aan fact aan ogeyn, runta aan ogeyn, intay social media soo galaan familkii ay xumeeyaan. marka hadal xun aad tiraahdid ama been abuur aad sheegtid ama qof aan dhiman aad tiraahdid wuu dhintay ama qof dhintay wax aan jirin aad ka sheegtid ama qaab siyaasadeed aad u isticmaashid, reerkii ayaa dhaawac aad u weyn aad gaarsiinaysa, kadibna Soomaali oo dhan. sababtoo ah waxaan hubaa dad aad u fara badan oo millions oo Soomaali in maxamed cabdullaahi ciise marxuunka ay jeclaayeen, sababtoo ah wuxuu lahaa shakhsi taariikh ku leh waddanka Soomaaliya. marka taariikhda intaan u gudbin, fact haddaan idin soo gudbiyo, waxaa loo kaxeeyey cumrada ramadaankii bishii May dhamaadkeeda ayuu aaday. runtiina waa xanuunsanaa. xanuunkiisana qof walboo Soomaali ayaa ka dheragsan. waqti badan ayuu xanuunsanaa. marar badanna waa idiin sheegay waxay yiraahdeen wuu geeriyooday. markii dambena jab ayaa soo gaaray. miskiinta iyo lugta meel tahay meel uu ka jabay. xataa cimradii dhib ayay ku noqotay, waa cimraysan kari waayey. marka wuu soo baxay
Ethiopia Addis Ababa u imaaday meesha isbitaal ku jiray oo sida la xaqiijiyay uu ku geeriyooday marka waxyaalaha aniga aan runtii aan aadka u dhibsaday oo aan aadka ula yaabay waxay ahaayeen in dad doonaya siyaasad iyo dantooda qaaska ah YouTube loo riixo ay yiraahdeen waa la afduubay waan ka nahay runtii waa la afduubay maxamed cabdullaahi ciise sangub maxaa loo afduubaya muxuu qof ka hadlayay muxuu ka sameeyay Ethiopia ama iyo Kenya ama meel ay ahaataba taas waa arrin runtii cajiiba wuxuu waqti badan ku noolaa oo si aad oo sharaf iyo qiimo leh loogu soo dhaweeyay wadanka Djibouti walaalaha aan nahay madaxweyne Geel iyo xaaskiisa sida Samatar meesha hadda loogu soo dhaweeyay ugu nool yahay markii dambana wuxuu go'aansaday wuxuu ahaa nin Soomaalinimada ay aad ugu weyn tahay oo maaragtay sidiis horan wuxuu ku dhashay dhul Soomaaliyeed ku dhashay magaalada dhagax buur ayuu ku dhashay 1943 da'diisa Soomaali ahaan runtii aad ugu fiican waqtigiisa ayaa yimid wuxuuna maaragtay taariikhdiisa dani kaga sheekeeyo uu yimid 60meeyadii ugu horeen wuxuu bilaabay dhanka iyo fanka soo dhaanteeya ahaa dhaanteyn jiray hidaaya dhaqanka baadiyaha dhagax buur iyo dhulkan Soomaaliyeed ee Soomaalida la yiraahdo markii dambena 60meeyadii 61gii Hargeysa iyo yimid waqti badan ma joogin wuxuu u soo gudbay magaalada Muqdisho iyo soo waqtigiisii ugu badnaa meesha oo maaragtay oo ku qaatay runtii wuxuu ahaa haliyeyada Soomaaliyeed oo lagu tilmaami karo luqadda Soomaaliyeed maanta raggaas kuwa nool iyo kuwa dhintay aawgooda aanan socon karin marka qof saas oo kale ah maanta in loo duceyn lahaa oo la dhihi Ilaahay jannada ka waraabiyo in la xasuusiyo qof walba Soomaali ah dad ayaa waxay la imaadeen siyaasad kubad ah inay ciyaaraan oo yiraahdaan waa la afduubay Ethiopian baa loo geeyay sidan baa lagu sameeyay waa la bahdilay inta runtii waxay ahayd wax laga argagaxo laga naxo sababtoo qofka markii uu dhinto tiisa meeshay ku dhamaatay gadaal loo laaban maayo qofka waxa la fiiriyay qoyskiisa ka sokow waxaaba meesha taalo ummadda Soomaaliyeed oo dhan qofka baxay uu ahaa marka isaga marxuumka geeriyooday haddii lagu aaso Wajeer ama Jigjiga ama Djibouti ama Beledweyne iyo Hargeysa wax farqi u dhaxeynaya haba yaraatee ma jirto waa dhul Soomaaliyeed dhagax buur buu ku dhashay dhul Soomaaliyeed haddii Wajeer lagu aaso waa dhul Soomaaliyeed ha eegin kaliya siyaasadda gumeystaha uu bedelay maanta dad badan oo halkan iga daawanaya anigana aan kamid ah waxaan aaminsanahay dhulalka Soomaaliyeed meel ay ku taalo Wajeer ama haday ku taalo Jigjiga dhul Soomaaliyeed taas ayaan aaminsanahay marka meeshii lagu aasaba muhiimaddu waxay tahay in loo duceeyo oo la yiraahdo taariikhdiisa bal aan barano aan sii ogaano waxay tahay marka marar badan waad ogtihiin waa la yiri wuu dhintay dib bay ku ahayd qoyskiisii dadka kala Soomaalida ay ka naxeen marka reerkiisa waa in mar walba tacsida la qaybsado oo la yiraahdo Ilaahay ha u naxariiso laakiin baraha bulshada in lagu afduubo legisigiisa taariikhdiisa oo laga dhigo sidan buu ahaa mid baan arkay galabta aan daawaday intuusan maaragtay dhimanka hor barnaamij la duubay oo runtii aan ku tilmaami karo af Soomaali haddii aan ku yiraahdo waxa la labo af Ingiriiskana disgusting ayaa la yiraahdaa sababtoo ah wuxuu ka hadlayay uu sheegay wuxuu ahaa qof aan runta waxba ka ogeyn buu ahaa aniga waxaan isla qoftaas qof caadi buu ahaan jiray laakiin hadda qayrul caadi uu noqday markii dambe waxa la yiri YouTube ka xogaa inuu kala kaco uu doonayaa baa la igu yiri war YouTube ku kala kaco lacag ka samee waxaan ka samee laakiin reer buu ka dhashay Maxamed Cabdullaahi Ciise Sangub Soomaali buu ka dhashay ummadii dhan baa tiiriyaysan marka inaad meel la soo fadhiisid waa la afduubay Jigjiga xataa faagta ma Jigjiga lagu hayaa xabsi baa lagu hayaa waa la afduubay qof xanuunsan oo jabsan oo rafaadsan oo reerkiisa sidii noo cadeeyeen kaadi macaan ama diabetes qaba blood pressure ama dhiikar qaba oo aad u xanuunsan oo laga arkay waqti badan ayuu ahaa marka waxay ka qurux badneen qofka in loo kaadiyo oo runta la ogaado laakiin waa la afduubay sidii qalbi dhagax baa loo afduubay Sangub qof wax ka biyaha beeratay ma jirto waxaan u dhihi karnaa kaliya Ilaahay ha u naxariiso reerkiisa uu ka dhashayna qof kale u baahan yahay male reerkiisa u baahan yahay waxa ku xigta Soomaaliland ayuu u baahan yahay marka waxa kale oo la soo barbar dhigay marxuumka iyo marxuun Cawke Ilaahay u naxariistee Cawke waa naga hoosay qabriga ku jira wuxuu ahaa haliyey Soomaaliyeed Ilaahay u naxariisto in loo duceeyo ma ahayn wax kale ma yaalaan marka waxa soo baxday ayaamahan dambe waxa la conspiracy theory taasoo macnaheedu ay tahay
wax ma aragtay qof walba u yiraahdaa arrimahan amaystaan u dhaceen waxay waaga wadi jireen caawka Ethiopian ayaa dishay caawka sidan ayaa dishay inta marka maanta dadkoodii intay grieving u sameynayaan ama u maaragtay u barooranayaan oo maaragtay tacsi ay ugu fadhiyaan in dadku ay kaga faa'iideystaan ay soo galaan social media ay yiraahdaan caawka iyo hebel baa sidan ah kan war dadku qofku waa dhintay tiisa ayaa agtaalay rabbigiisa marka waxa loo baahan yahay haddii xataa aadan wax faa'iido aan sheegaynin sawirkii soo qaaday ilaahay ha u naxariisto dheh sida aan u dhahnay maxamed morsi sida aan u dhahnay ummadda kale oo lagu laayay meel walba Soomaaliya ilaahay ha u naxariisto dheh ka gudub laakiin haddii ra'yigaaga oo opinionkaaga aad la soo fadhiisto oo tiraahdo waa la afduubay jigjiga lagu haayaa jigjiga in la geeyo ma ahayn Addis Ababa xabsi la geliyay intuu ka dhacay sidan buu ku noqday rafaadka ugu weyn idin haystaa YouTube lacagta ka heshaana waad ku xanuunsanaysaan marka saan hada kugu sheegay taariikhdiisa kooban taariikhdiisa runtii aad ayuu u dheertahay waa legendary ayuu ahaa oo maaragtay afka Soomaaligana aad iyo aad ugu dheereeya saan idinku sheegay 1943 ayuu wuxuu ku dhashay magaalada Dhagaxbuur fankaasoo yar ayuu soo galay dhaantayu aad ayuu dhaantayn jiray markuu Hargeysa yimaadana Muqdisho u gudbay waxa abwaanku caan ku ah sameynta riwaayadaha urinta heesaha wuxuuna lahaa heeso iyo riwaayado aad u caan baxay aad loo yaqaan tusaale ahaan riwaayadihii aadka loogu xasuusto waxaa ka mid ahaa waa maadaysa dunida dadku way matalayaan qabrigii jaceylka xuskii jaceylka xuud balliqay jaceylka iyo qabyo uu ku sameeyay burburkii Soomaaliya 90kii wixii ka dambeeyay markuu dhacay marka qof walba xasuusto Soomaaliya taariikhda noocaas ah waxa barnaamijyo ka sameeyay TV-yada ka sameeyay waxa ka sameeyay radioska sangub dadna waxay yiraahdaan sangib ay yiraahdaan marka qofba markaas uu dhawaaqo sidoo kale riwaayadaha xoriyo maadays gaari ma ka baxda nimba tacki toloy kamal isku maqado xaajo gudub geediga ka lumay iyo kan runtii aan aadka u xiisayn jiray wuxuu ahaa kan uu yiri halkay qoontu taalo dhakhtarkiina qaliwa halkay qoontu ku taalo dhakhtarkiina qaliwa kaas wuxuu ahaa riwaayad runtii playwright aad muhiim u ah ummad wada qorqoro ah baan wax u qaybi leeyahay iyo tii muhiimka ahayd ee Africa ay hurdo abwaanka sangub ilaahay u naxariistay waxa lagu tilmaamaa inuu ahaa abwaankii Soomaaliyeed ee ugu riwaayada badan waxa ka horeeyay oo kaliya Axmed Salabaan Bidikle ayaa ka horeeyay sida la sheegay ayaa ka horeeyay hadii loo eego wuxuu lahaa dhaqan ah a rich language luqadda Soomaaliga qofka marka isagoo iyo Hadraawi iyo Bide iyo raggaas oo kale iyo ilaahay u naxariistay kuwii dhintay Maxamed Cali Kaariye iyo waxa la doonayaa in manhajyada lagu daro oo luqadda ay ku hadli jireen sababtoo luqaddaas waxay u lumaysaa sidii Indianka hadda waxaad maqlaysaa xataa xildhibaanadeena amsuur inaan soo qaato baarlamaanka ku jira oo 10 eray markay yiraahdaan afka Ingiriiska ku soo daraya oo waxaan u baahanahay bilayn integration waxaan u baahanahay investment youth in employment loo sameeyo ku leeyihiin marka ilaahay u naxariistay marxuumkan iyo kuwa kale dhintay Hadraawi markay maqlaan kuwaas oo kale hadda waxay dhihi lahaayeen luqadii markaas ay ku lumaysaa waxa laga dhigay Anglicization ayaa laga dhigay luqadeena Soomaalihan ka hadli meena kaliya marxuumka dhimashadiisa luqadeeni Anglicized ayaa laga dhigay Arabics ayaa laga dhigay luqadda Carabiga lagu daray Talyaaniga Persian ayaa laga dhigay hadii laga soo reebo luqadda Maayga oo runtii gabi ahaan ka baxsan waxa isagana dhowr sano ka hor magaalada London ku dhintay oo ah raggaas la sinaa oo dhankaas ah ilaahay u naxariistay Sahal Macalin Ciise maanta ma jiro luqadda Maayga hal eray oo laga soo qaatay Ingiriiska laga soo qaatay Persianka laga soo qaatay luqadan Iiraani looga hadlo iyo Azerbaijan iyo wadamadan kale ama Ingiriis laga soo qaatay ku arki maysid luqadda Maayga dadku waxay yiraahdaan lahjada Maayga laakiin anigu waxaan yiraahdaa inta badan luqadda ayaan yiraahdaa waayo qoraalkeeda ku hadalkeeda iyo isfahankeeda boqolkiiba way adag tahay qof walbo oo Soomaali ah wuu fahmaya af Soomaaliga xataa kuwa ku hadla luqadda Maay laakiin qof walbo Soomaali ku nool Soomaali dadka luqadda Maay ku hadla ma fahmaan haday fahmaan ma qori karaan ama ma celin karaan marka waxaan u soo qaaday waxay tahay ilaahay u naxariistay sangub heesuhu alifay riwaayadihiisa iyo maanta tayada isbedelka fanka Soomaaliyeed markaad soo fiirisid adiga ayaa ogaanaya meeshuu Soomaaliya kaga jiray laakiin waxa ayaan darra ah maanta halkan aan u soo fadhiistay ilaahay horta u naxariisto dhimashadiisa ayaan darra ma ahan waqtigiisa ayaa soo dhamaaday waqti fiican ayuu ku dhintay waxa ayaan darra ah in qofka dhimashadiisa loo isticmaalo political purpose la yiraahdo qaabkii qalbi dhagax oo kale ayaa loo dhiibay la yiraahdo
marxuunka Soomaali waa jeclaa haddii maanta Muqdisho la keeno lagu aaso ama Dhagaxbuur lagu aaso ama Jigjiga ama Wajeer ama Burco lagu aaso dhul Soomaaliyeed haddii lagu aaso taas ayaa maaragtay faa'iido aad u weyn leh laakiin xataa haddii lagu aaso meel walba kulley cimradu aaday inuu soo cimraystu aaday maanta xamar aad u jeclaa waqtigiisa ugu badnaa oo ku qaatay North America kusoo qaatay waqtigiisa reerkiisa maanta markaan ku arkay soo gelayo oo beeninaya wax ka xanuun badan male aabaha ama awowga dad inay usoo fadhiistaan social media iyagoon aqoon u lahayn reerku ka dhashay aan aqoonin qofku yahay aan aqoonin suu u soo koray aan aqoonin dabeecadiisa aan aqoonin waxaa runtii aan weligay ku xasuustaa ilaahay u naxariistay markay dhimatay oo la dilay Saada Cali Warsame qofka bani aadamka markuu grief u gelayo oo uu xanuujinayo geerida ma ahan inuu ilmeeyo kaliya ma ahan ilinta kaliya ma ahan kuwa aan ku aragnay maxaa la yiraahdaa Ghana iyo Nigeria oo la soo karaysto oo dadka markay geeriyoodan ooya ma ahan qofka markuu ku dhaco waxa la yiraahdo profound shock ama naxdinta hoose ee aadka u xanuunka badan markay ku dhacdo qofka ma ooyo oohinta waxay cleanse ka dhigaysaa ama nadiifinaysaa nafta ayaa la yiraahdaa it cleans the soul ayaa la yiraahdaa luqadda Ingiriiska marxuun Sangub markii uu maqlay dhimashada Saada Cali Warsame hadalkiisu wuxuu ahaa inuusan ilin ka soo bixin uu aad u murugoodo u yiri gabadheeda kale ahayd ayuu yiri fahmaysa dad waxay aan waqti badan isla soo qaatay hobalada waa bari iskula jiray ish yaqaanay aad marka dhimashada mawtul degdega ahaa oo gabadhan lagu dilay gabadhan Soomaaliyeed oo hay'adaha lagu dilay waxay la ahayd ma aragtay murugo waxay leeyahay aan ilinka keenin murugada aan ilinka keenin wax ka naxdin badan ma dadka way dishaa qof baa waxa la leeyahay qabriga inaan saaxiibnahay oo Ilaahay u naxariistay reer London ahaa inta kuna waqti badan Soomaaliya u tagay nin saaxiibkiisa qarax ku dhintay qabuuraha markii laga soo noqday asoon soo gaar number 4 naxdin daraadeeda iyo shock ayuu dhintay marka shock xataa waa loo dhintaa markii aad gaartid marka reer Sangub oo inta ku jiraan Soomaalidii kale oo inta ku jirta marka qof intuu soo fadhiiso social media u yiraahdo waa la afduubay sidaan baa lagu sameeyay waa la bahd war maxay tiraysaa qofkaas in ma aragtay la yiraahdo yaana wali baatay waan aragtay marxuumkii xataa waxa loo diiday reerkiisa waa taariikhda markii ugu horeysay noomkii oo ma aragtay dhaqankii xataa muslimka inta laga tagay dhaqankii oo masaarida laga tagay waxaan ka hadlayaa marxuum Maxamed Mursi aan ka hadlayaa habeenbar ma dhicin taariikhda islaamka iyo Masar ayaa la yiri qof in habeen la aaso ma dhicin baa la yiri in asoo qoyskiisa joogin aan la aaso waxa la soo qaaday waxa la yiri xataa in aan lagu aasin meeshu asoo qofkaas uu ku dhashay Qaahiro kuma dhalan tuulo ku dhashay meel tuulo ayuu ku dhashay oo gobol ah oo ka baxsan oo loo diiday in lagu aaso marka waxay ku tusaysaa in qofka markuu dhinto wax laga qaban kara haba yaraatee ma jirto isaga iyo rabbigiisa marka qofka waxa looga baahan yahay Ilaahu u naxariiso ilaan waxa xaqiiqa ah inteena caaw halkan isla fadhisa ka dambeyn doonta iyagana waqtigooda inay gaari doonaan waxaana xaqiiqa oo la hubaa oo hadal aan ku jirin 100 sano caawa wixii ka dambeeya 500 ay daawanaysa in intaan qof kamid ah noolaan doonin 100 sano caawa wixii kamid ah wali axsaan weyn baa sameeyay sababtoo ah kiina ugu yar average wuxuu jira 20 ama 30 Soomaalina haday 60 sano ama 65 ay gaartana si bay leedahay marxuumka wuxuu ku dhigay 70 ayuu ku dhintay marka barnaamijkaygan waxaan ku soo afjaraya arin muhiim ah marxuumka ha loo duceeyo Ilaahay u naxariisto jannadii firdawsi Ilaahay ka waraabiyo ummadda Soomaaliyeed iyo reerkiisana Ilaahay samir iyo ma ka siiyo